الرحيم ان وحن ساكن يقدمي كحنكو اسكوكي يرني ان اعلان اما ويسيس كارسينو تاغرياشا كلميه عاصمه هرجسي هريرهدا غوبلكه مرودو جيخ كنول ولا لا يالو اني قدوميها اما مشرحا حسب كلميه وكيلكا وحن دونيا ان ان دي كم هاد عليو سيدي وناكسنيد اي ا مالتي دويد احد سبتدا ا او سو بخدين اي عاد فضل هيد اي هدي لبدكي لي هي حافظه دي دغموينكا واخيها ا او سو بنان بخدين اي عدودينا او تستين غدوميو اد ياد بود اللي كم حد علني سيدي ايشان ما مشرح تاغر دي اسيسين ا تستين تاسو تاوي طلبات وحنو شيغيا بريتو او بشو اي تاي كوبي صدن اكتوبر او ماني سلاسا وينو سوصو بحينا وحنو ايمانينا بيرتا حريادا شنطا دقمو ايه محانكور هاي عاسبات دهار جيسا لحي لباتا كتشون كودبور قعال لباح محمود هايبي ايه احمد نجح شنطاس شنطا حافظو ده مالمي هوري قوني قوني ده isugu in maxaa ku rahay taa isku abaabulay maanta inagoo isu dhan si aynu cududeena u muujino oo mideysan ayaa waxaan isku yimaynaa Brito beerta xurriyadda walaalayaal waxaan doonaynaa si mugle oo wanaagsan oo asluub leh oo nabadgelyo leh inaa u soo baxdaan oo aad oo caadfad leh oo aad tubadaan waqti hore maxaa ku rahay hadal bidid ka leeyahay beerta xurriyadda intaasan duuninaan maanta sheego waa ku mahadsantihiin in taageeradiina walaalayaal aad iyo aad baa ugu mahadsantiin talabaad waxaan doonayaa nabadgelyada iyo asluubta markastaba inay ilaalsan sidii lagu yaqaanay xisbiga kulmiye asluubta anshaxa nu walba qofka kale inuu ixtiraamo waxaan aad iyo aad ugu cudurdaaranaya inaan baahiyaha jira aanan markaste aanan ka wado jawaab karin sababtu waxa weeye ilaahay baa ina bediyay way taageerasho waa bahween bay noqdeen aad bay u ballaaran yihiin marka walaalayo qof walba waxaan ku codsanaynaa inuu halkiisa iska ixtiraamo waxaan ku raayay halkiisa iska xilqaamo oo wixii baahiyaha uu ka qaban karo asagu ka qaban karo wixii aanu ka qaban karana waa ka qabanaynaa markaste waa idin ducaynaynaa waa idin hambalyeynaynaa waa idin mahadcelinaynaa wa salaamu calaykum